Wasiirka caafimaadka Somaliland ayaa hortagay guddida joogtada ee golaha wakiilada ee Somaliland. Kulankan oo saacada qaatay ayaa markii uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta uga xog waramay wasiirka caafimaadka Somaliland Xasan Gaafaadhi iyo xildhibaan ka tirsan guddida joogtada ee golaha wakiilada ee Somaliland, waxaanay si wada jira uga hadleen waxyaabihii ay isweydaarsadeen. Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka oo ay ka kooban wasiirka, agaasimaha guud iyo agaasimihii waaxda qorsheynta iyo guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland, kulankaasina wuxuu ka mid ahaa kulamadii ay xaqa u lahaayeen golaha wakiiladu oo ay kula xisaabtamayeen xukuumadda ee dastuurku farayay, kana mid ahayd xil waajibaadka golaha wakiilada. Golihii maadaama uu fasax yahay oo guddiga joogtada ee golahu ay masilayaan golaweynihii wasaaradda annagaa u yeernay, si fiican bay noo soo ajiibeen. Waxaa la iska waraystay xaaladda caafimaad ee dalka Somaliland uu ku sugan yahay, dhibaatooyinka jira, si fiican bay uga jawaabeen mas-uuliyiintani oo xogogaalnimo iyo aqooniba ku dhisan tahay bimacna alkelma. Xildhibaanaduna waxay weydiiyeen su-aalihii dee loo baahnaay oo dhan. Guud ahaan wasaaradda caafimaadka iyo shaqooyinka caafimaadku meeshay marayaane dalku aanu iska wareysanay, warbixintiina aanu siinay, wixii su-aalaahna iyo jawaabaah waxaan filayaa inay si waafiya inaanu ugaga jawaabnay. Wasaaraddu waa wasaarad ballaadhan, howlaheeduna ay ballaadhan yihiin. Waxaan isleeyahay shaqadii loo igmaday itaalkeedu intii uu ahaa aad iyo aad bay u dhowdhoweysay. Kulanka aanu kulanayna waa kulan dastuuriya, dadkeena soo gelaya ee ka imanaya dibadaha ka imanaya laba mid inay sitaan weeyaan, inay sitaan tallaalkii sitaan, airportka markay yimaadaan inay tallaalkii sitaan, haddaanay tallaalki sitan warqaddii baadhista weynay sitaan, warqaddii baadhista ee badqabka weynay sitaan. Laakiin shuruud ma aha warqadda inay sitaan, waxaa shuruuda inay tallaalki sitaan. Innaga markuu baxayo inagu 120 baynu tallaalanahay, xanuunkii wuu ku jiraa, cusbitaaladana waa laga helaa, dadka diyaaradda kooban ee tuubada yare ku dhex jira in aynu ilaalino ammaankooda iyo caafimaadkooda laynu ka baahan yahay.